maan tamina waxay noo wataa kunaafa ayaanta waalis waaye cunto kariska waxay ugu dambeysay ramadaankii xoogaa waa la mashquulay waxaan ku mashquulay majaajilo iyo waxyaalo badan barka asxaabteeda waxaan jeclahay mar walbo wax fiican oo nii qanciyo inaan ii soo saaro marka maanta meeshaan waxaan ku suubinaa kunaafa aan ku suubinaa inta waxaan ku haysanaa asxaabey zacfaraan inta waxaan ku haysanaa subag ama sidaa u kasiisa batar ama subag nooca rabtid intana waxaan ku haysanaa farmaajo jiis aan ku haysanaa farmaajo oo noocan ah ama sidaa u kasiisid intana waxaan ku haysanaa baastadii camal geedka ahaa burkii kunaafaha lagu suubinayay mar walba aad suubinaysid kunaafana noocaan ku suubi noocaan haddaad ku suubsatid kunaafi waxay kugu soo baxaysaa asxaabay kaale aragay kugu soo baxaysaa marka ila socda hadda wixi dhan aan isku soo qaseynaa asxaabay inaanay wada tusaan jeclahay wax walba inaan idinkana inala sheer gareeyo insha allah oo nay wada tuso asxaabteeda tihiin wax walba inaa ila wadaagtiin aan jeclahay waa kana ila socda asxaabay insha allah kunaafa kulley wax sahal ah waaye ma dhib badno sahal waaye easy waaye mana dhib badno kunaafa waxa waaye dadka ma dhibaysaba waa sahal waaye wax oo macnaha maanta uu ku dhibaayaba asxaabay ma ahaba waa howl fududeen marka waxaa asxaabay waa kan kunaafihii meeshaa saxankeen kusoo diyaarsaday haddana kunaafiha insha allah nii tusaa waa kana noocaan ka suubsa marwalba kunaafa suubinaysid noocaana ugu fiican saan inay ahaato waaye asxaabay sidaan inay ahaato marka waxaa loo baahan yahay inaan kala furfuro tartiib saas inaan u kala bibixiyo waaye marka waxoogaa isku xirxirintaha qaboobay ahayd maaho marka saasaa u kala bibixine inaa ii jeedinaan rajeyna asxaabay kunaafa waxa waaye sahal waaye waa wax macaan laakiin macaankeeda waxa waaye ma laga sheekeyn karo waa laksuubiskeedna maba dhib badnaba sahal waaye marka asxaabay ayaantaa marka ha isdhiinay miina cunto kariseena bartaye intay ka aaday marka meel ma niiga aadan always qadka niigu jiraa inaan nii qanciyo mar niiga qusul siiyo mar cunto karis nii soo geliyo waxaawaaye asxaabteyda wax walba inay ila sheer gareeyaanaan jeclahay wax walba inaanii tuso hadirta asxaabay waxaan ku shubaynaa batarkii inta ku haystaa batarkii aan ku shuba marka waxaawaaye waxaa loo baahan yahay tartiib haddana batarkii inaan ku dhex qaso aad sembar inaad dhedhex gelisid waa saanaan kusoo ahaynaa saasaan usoo qasaa batar fiicanna haysa markaa suubinaysid sida qaleel waaye geedaan saa'id daraay ah waaye marka qaleel waaye batarkaas inaad dhex dhigtid waa batarka saas ugu qastid saanaan kusoo wadaynaa marka asxaabay waxaan suubinaa sacfaraankii waa kan meeshaan ku haysto waxyaraan saan ugu darsanaa waxyar sacfaraan ah inaa ii jeedinaa rajeynaa sacfaraanka waaye waxaan ku darwaye ma ku badinaaye haddana batarkeen waxyar kusoo darsanaa ma dhib badnaba sa waxaawaaye geedan sahal waaye macaankeedan he asxaabay maba laga sheekeyn karo maba waxaawaaye casiriyii maanta inaan alaabtaan cuno rabaa marka asxaabteeda maxaan dhahaa ula sheer garee ha arkaano yaa ayaantaan waalis waaye mahoye yaa waalis waaye ayaantaan jikadii waxaawaaye dhinac jikadaa laakiin iigu waysay maa dhinac kale sembar baa ku jiraa waxyaalo badanaan nii soo gelinaa asxaabay inaan nii qanciyo wax walba idiintusaan lugeynaa waaka marka saanaan isku soo qasaadi batarkii iyo sacfaraankii ina isdhexgala waaye kulli marka saasaan tartiibkaasa ugu soconaa waa isku soo naqaynaa saanaan ku wadaa marka waa kan sidaan leelo dhexgalnaa dhibba ma lahbo iyadadhanba asxaabay waa kan alaabtii saanaan isku soo qasay waa kan batarkii sacfaraankii kulli saasaa isku soo wada dhexgeliy marka sa fiican inaa u qastid waa mar walba isdhexgelisid ma aha inaa kor leh subaga ugu shubtid mar walba waxaa lagaa rabaa inaad sa fiican batarka dhexgelisid oo isdhexgalaan marka batar la-aantiis ma naqnaay geedan saa'iday qareer tahay inta waxaa asxaabay diyaar noogu ah saxankii waa kan kunaafiyaan soo qaadahaynaa laba door inaan ka dhiga waaye marka asxaabay la socda laba dooraan ka dhigaa maba dhib badnaba kunaafa waxaa waaye sahal waaye dadka waxay umaleeyaa inay dhib badan tahay ma aha ma dhib badno waa sahal marka saasaan ku soconaynaa waa kan hadda qeybta kubadaan saan usoo dhigdhigaa asxaabtii waxaan jeclahayba wax walba ma aragtay inaan ila wadaago wax walba inaan ii qanciyo aa idinkana ila wadaagtay marka saasaa u riixee mar walbo saasaa leedahay hoosaa u riixee sida ee isqabsato geeda dhan isku dhegti dhan baasta camal waaye hadi baastana ma aha burkan makasaaba ana waxaan ku tilmaamaba wallaahi asxaabay waxaan ku tilmaamaba makasaaba baastana ma dhihi kari ma naqaane waxaan dhihi karnaba laakiin iska dheh baasta camal waaye bur oo si kale loo soo dugiba anaga kuley soomaali saa unahay noocaan makaseene dhinacaan carabta saa-id loogu isticmaalaa marka waa kan asxaabay saasaa uu wada riixaa
marka waxaa la rabaa inay isqabsato geeda ee ishaysato. Marka waa kan hadda saas usoo wada riixay, waa kan saas isku dhex gelinaa. Inta waxaan ku haystaa asxaabi farmaajadii ama kiisii aa u ka seesiin, waa kan xaafkan saasaa ugu shubaa. Markaa saasaa ugu shubeynaa. Waxaa laga rabaa hadduu inay kusoo baxday kaale arag laga sheekeyn karaade. Maanta casriya waxaa waaye, casriya innaba caadi ahayn waaye. Marka waa tan kunaafa, waa tan ma dhib badno, waaba jeclahay. Ciyaalkan saa'id way ka helaan. Marka maanta waxaa waaye wiilkaygaa iga qasad oo dhahay maamana suubi. Marka saas darteeda suubiye. Waxaan dhahay asxaabtaadana ula wadaag wax walba tus, inaan wax walba nay tus waaye, wax walba inaan saas nii fahansiiyo. Marka waa kan hay asxaabay maba dhib badna bu. Waa kan farmaajadeedii iidi sahalkan waaye. Ha isdhihin fooyaba dhib badan tahay, maba dhib badna bu. Haddana doorkii kalaa soo qaadanaa asxaabay. Doorkii kale haddana waa kan sidii hadda camal aan ku suubinaa. Marka sidii hadda camal aan ku suubinaa asxaabay. Waa kan mar walba waxa waaye adiga markaa suubinaysid waxaa lagaa rabaa inaa hoos u riixdid, sidii haddana oo hadaata camal inaan ka dhigo waaye. Saas markay tahay saanaan ku soconaa. Waa kan sidii isku qabsata baastadaas aad loo baahan yahay. Waa kan maba dhib badna ba, sahalkan waaye. Kan mana ku dhibeysa, waxa waaye foornadeeda iskiga xoor, tartiibkeeda kaala aragay buu kusoo baxay ba. Waa kan kunaafay dheen kunaafa carabta saa'id loogu isticmaala asxaabay. Carabta saa'id loogu jecel yahay turkiga iyo saa'id u isticmaalaan. Marka waa kan ana ciyaalkayga saa'id u jecel yihiin. Marka maanta wiilkayga iga codsada maama kunaafa noo suubi. Marka waxaan dhahay okay, wax walba inaa idinkan ini la wadaago, haba niiga dhigo nii qanciyo, wax walba idin intusaan jeclaa asxaabay. Waa kan hadirtan saasaan kasoo wada dhignay. Waa kan marka hadda foornadaan geynaa, waxaan geynaa foornadaan ka dhigaa 150 aan ka dhigaa. Marka insha allah waa isku soo naqaheynaa. Marka dhibmaba dhibkeeda mar dhib badno. Marka sahalkan waaye ila socda asxaabay. Haddana foornadan soo gashaheynaa kaala aragke. Markaasi dabcaankeeda ma lasoo maasha allah tabaarakallah asxaabay. Waa kan saana noogu soo baxday foornadii aan kusoo haynay. Inta waxaan ku haysanaa sokor aan soo kariyay, ama waxaa loo ka saayay sokor, maxaa lahaa sokor malab miya soomaalisay dhahda. Waa kan sokor aan soo kariyay waaye, sokor malab. Waa kan intaan ku haysanaa qof walba wuu ka saayo sidii loo subsado. Marka asxaabay saana hadirtaan korka ugu soo shubeynaa. Waa kan ba sahalkan dhe waaye, geedaa ma dhib badna. Macaankeedna hay asxaabay laga sheekeyn karo, waxaa waaye innaba caadi maaha. Galabta waxa waaye casriya caadi ahna meeshaan la wada cunaa. Laakiin asxaabay idinkana anaan nii cunaahe, anaa macaankeeda nii sheekeynaya, macaankeeda anaa nii sheekeynaya. Waa ka maasha allah tabaarakallah. Sokorta hadda saanay u dhex galeysaa. Waa kan asxaabay sahalkan waaye, mana dhib badno, mana ku dhibeysa, waxaa waqtina makaa qaadanayso. Marka tartiib saxankeedana waa kan saasaa tartiib saxankana hadda ugu soo furaa insha allah. Waa isku soo naqaheynaa. Waa kuwa idin tusaa siday naqato ay kusoo baxdo. Marka asxaabtii waxaan jeclahay wax walba inaan nii tuso. Asxaabay waa ka maasha allah tabaarakallah. Saxankii aan soo saaranay haddana waa kana saana soo goosayna. Sokortin way ku dhex jirtaa, way isdhex gashay maasha allah. Macaankeeda waxa waaye mala soo koobi kara. Geedan saa'idii macaan badan tahay, saa'idna sahalna waaye, mana ku dhibeysa, wax sahal aa ka helaysiin waaye insha allah. Asxaabtii waxaan rajeynaa idinkan inaad broobeysiin wax walba. Waxa waaye waxaan jeclahay asxaabtii inay ila arkaan oo ila sheer gareeyaan insha allah. Waa isla socoyeyna asxaabay, waa idin tusaa kuli saasaan hadduu usoo jarjaranaa ila arka. Maasha allah tabaarakallah asxaabay. Waa ka saani noogu soo baxday. Markaa goosanaysid inay saan ahaata waaye. Waa kan maasha allah macaankeeda hee malaga sheekeyn karaaye. Farmaajadana gudihii ugu jirtaa isku jijiide. Marka asxaabteeda waxa waaye wax walba inaan nila wadaaga, nila sheer gareeyaan jeclahay insha allah. Next video idinkana waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin. Waa ka saasay noogu soo baxday. Caadi ma aha, macaankeed ma laga sheekeyn karo asxaabay. Insha allah khayraanii rajeeyay. Like share commenti dhinaciina waaye. Fi amaanillah.